بسم الله الرحمن الرحيم ومركلة يا معالي سليمان حسن ديرية يا عشرتني انجلش اونلاين كاها غارهان قيبتي انجلش كورس اي 1 كا اي لوغو تلاغلاي ارديدو اني ديسان جملدها هادلان اخريان واح اوكي ادين كغي ايمانيه كليه دل بروفيشنال كوليج اي كوتالا مغالده هرجيسا waa macalin saleeban oo idin la casharka subscribe garee like saar share kana saar comment tigaagana ka dhiibo insha Allah hadu ilaahay raado okay waxaan weeyaan chorus keenan english chorus a1 beat 7 beat ka todobaadna waynu marayna discourse waa wada hadaladii daily use ka ee maalinlaha ee la isticmaalayo weeyaan okay how things are siday waxyaabuhu yihiin waa salaan nooc salaanta kamida sidee tahay waa how things are sidee tahay sidee bay waxyaabuhu yihiin wonderful ajeeb wala fiican yahay amal waa wonderful ajeeb thanks mahadsanid do you mind wax miyaad ka qabtaa if we exchange haddaynu isweydaarsano our ideas fikiradeena Do you mind wax miyaad ka qabtaa if we exchange haddaynu isweydaarsano our ideas fikiradeena that is taswa what is needed waxa loo baahan yahay that is what's needed taswa waxa loo baahan yahay go ahead ino below go ahead ka soco ino below waxa sno below marka leedahay go ahead what is your must wa maxay waajibkaaga If you are hadii aad tahay a good student arday wanaagsan what's your must ama hadii kartaa what must you do maxaa waajibkuuga inaad sameeyso marka hadda must waa waajib what's your must waa maxaa waajibkaaga if you are hadii aad tahay a good student arday wanaagsan I should make waa inaan sameeya more efforts dadaal badan I should make waa inaan sameeya more efforts dadaal badan What else maxay kale? I have to keep wa inaan ilaaliya my time waqtigeeyga of studies ee waxbarashada. I have to keep wa inaan ilaaliya my time waqtigeeyga of studies ee waxbarashada. What do you advise maxaad kula talinaysa? The inactive students ardayda aan firfircooneyn What do you advise maxaad kula talinaysa the inactive students ardayda aan firfircooneyn They must waxa waajib ku ah They must not iyagu waajib kuma aha waste inay lumiyaan their precious time waqtigooda qaaliga ah They must not iyagu waajib kuma aha waste inay lumiyaan their precious time waqtigooda qaaliga ah precious they must not waste waajib kuma aha inay lumiyaan their precious time waqtigooda qaaliga ah qaybta kale intaanan u gudbin aan ku celiyo english course a1 page 7 wana discourse wada hadalada daily use ka ah ee qofku u baahan yahay inuu maqlo si uu ugu hadlo how things are sidee bay waxyaabuhu yihiin sidee tahay amalwa wonderful ajeeb wala roya wonderful wa ajeeb adaba la maraya thanks mahadsanid do you mind wax miyaad ka qabtaa if we exchange haddaynu isweydaarsano our ideas fikiradeena do you mind wax miyaad ka qabtaa if we exchange haddaynu isweydaarsano exchange hadiin erag waa exchange Do you mind wax miyaad ka qabtaa if we exchange haddaynu isweydaarsano our ideas fikiradeena That is taswa what is needed waxa loo baahan yahay That's what's needed taswa waxa loo baahan yahay Go ahead ino below Go ahead ino below ka soco That's what's needed taswa waxa loo baahan yahay Go ahead ka soco What is your must waa maxay waajibkaaga If you are hadii aad tahay a good student arday wanaagsan what's your must waa maxay waajibkaaga
If you are a good student, haddaa tahay arday wanaagsan. Ama haddii kartaa, what must you do? Maxaa waajib kugu ah inaad sameyso? If you are a good student, haddii aad tahay arday wanaagsan. I should make, waa inaan sameeyaa, more efforts, dadaal badan. I should make, waa inaan sameeyaa, more efforts, dadaal badan. Effort is adin, effort, efforts. I should make more efforts, waa inaan dadaal badan sameeyaa. What else, maxay kale? What else maxay kale tusaale waxaan ku iri what do you like maxaad jeceshahay waxaad tiri I like English English kan jeclahay haddaan ku iraa what else maxay kale I also like sidoo kale waxaan jeclahay waxaas okay kelmadan aaday isticmaalkeedu wanaagsan what else maxay kale I have to keep waa inaan ilaaliya my time of studies waqtigayga waxbarashada studies waa waxbarasho I have to keep waa inaan ilaaliya my time of studies waqtigayga waxbarashada way casharkeena qaybtiisa kale bal u fiirso let me e ogolo ask you inaan ku weydiyo my last question su'aashayda ugu dambeysa let me e ogolo ask you inaan ku weydiyo my last question su'aashaydi ugu dambeysa qof baad maanta dhan su'aalo soo weydiinaysaa waxaad rabtaa inaad u muujiso inay tahay su'aashi ugu dambeysa Let me ask you, aan ku weydiyo, ama ii ogolow inaan ku weydiyo. My last question, su'aashaydi ugu dambeysa. Go on, so that. Go ahead, iyo go on, waa isku mid. Soco, so what? Go on, so what? And question me, ina weydi. Question me. Ama haddii kartaa ask me. Ask me, meesha ka dhilay. Question me, ayaad isticmaalaysa. Su'aal. What do you hope? What do you hope? Maxaad rajaynaysaa or dream ama aad ku riyoonaysaa in the future mustaqbalka what do you hope maxaad rajaynaysaa hope hope what do you hope maxaad rajaynaysaa or dream ama aad ku riyoonaysaa in the future mustaqbalka I aspire waxa hadafkaygu yahay in tiigsanaya I aspire waxaan tiigsanaya ama aan rajaynaya I aspire waxaan tiigsanaya ama rajaynaya to become inaan noqdo a successful doctor dhaqtar guuleystay successful guuleystay waayo a successful waad guuleysatay marka I aspire waxaan rajaynaya ama hadafkaygu yahay to become inaan noqdo a successful doctor dhaqtar guuleysta a successful doctor dhaqtar guuleysta who kaaso cures daweeya who cures kaaso daweeya and helps or caawiya the sick people dadka xanuunsan the sick people dadka xanuunsan aan ku celiya halka I aspire waxaan hiigsanaya ama ay rajadeedu tahay to become inaan noqdo a successful doctor dhaqtar guuleysta who kaaso cures the way and helps caawiya the sick people dadka xanuunsan you have waxa leedahay a good desire damac wanaagsan you have waxa leedahay a good desire desire waa damac you have a good desire damac fiican ayaad leedahay okay qaybtan aan ku yara celiyo let me ask you aan ku weydiyo my last question su'aashayda ugu dambeysa go on so that ama what and question me ina weydii su'aash what do you hope what do you hope maxaad rajaynaysaa or dream ama aad ku riyoonaysaa in the future mustaqbalka what do you hope maxaad rajaynaysaa or dream ama aad ku riyoonaysaa in the future mustaqbalka I aspire waxa hadafkaygu yahay rajaynaya to become inaan noqdo a successful doctor dhaqtar guuleysta successful doctor dhaqtar guuleysta who cures kaaso daweeya and helps oo caawiya the sick people dadka xanuunsan I aspire waxaan yigsanayaa rajadeedu tahay to become inaan noqdo a successful doctor dhaqtar guuleysta who cures kaaso daweeya and helps oo caawiya the sick people dadka xanuunsan you have adigu waxaad leedahay a good desire damac wanaagsan you have adigu waxaad leedahay a good desire damac wanaagsan okay asharkeenii maanta ku saabsanaa
daily use ka waxyaabaha maalinlaha ee la isticmaalo ee idinkaga imanaya kulliyadda Dell Professional College qaybteeda English online ka ah gaar ahaan qaybta level A1 ka halkaas ayuu nooga dhanyahay waa macallin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh